habeen hore shantii habeenimo ayaa guri halkan haafada sheekh usmaan dabka kaay dabku markii uu kaay isla markaaba waajibkii ee ka booliska ku lahaa koow waa howlgalka dhaqaaqay oo ka qayb galay saldhiga sheekh usmaan laba saldhiga dhexe boorama saddex ilaa heeganka afar saldhiga howlgalinta qaybta oo hawsha ka qayb galay marxaladda waad kaatay iyo meesha oo ururin noqotay waxaan mar saddexaad dhaqaajinay agafiirada dawladda hoose si ay jiliska u furaan gurmadka intaa leegba horta ciidamada dawladda iyo dawladda hoose ayay hawsha ka galeen meesha sandaqadaa gubatay gurigaa gubtay maaha markii koowaad ee gubtay mar horena dab baa ka kacay oo saas oo kale ayaanigu gurmanayo guriga aanu baktiinay asbaabta dabka keentay gubashadana hawsha baaristeedii way socotaayo kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qaybiyay taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaas gurigeega imanayay oo maragay markhaati leedahay dad waaweyn oo mas'uul yihiin goobjoog ka ahaayeen xogweel la laga yahay taliyahan gobolka ayaa arweel oo intuu u yimid buu imka maalintii dhow safiya tamad ayuu dhac safiya imika ka baxday magaalada qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo qofka in hantiisa la badbaadiyo ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cusho soo magaras marka dawladdu waa waxay ka dambeysay waa waxay ogtahay meherdeedan iyadaa baabisay rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama niimo leh rawale waxaa leeyahay waxa layso soo siitaa imika annagoo qoryaha iyaga qoryaha dawladdu haysata kuwan anagu haysana ka badanba annagaa badbaadada gobolkan iyo deganaashaha magaalada lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa safiyadiga waxbada kaga qusayaan walaa waad u dagaalantaan walaa waad u hadashaan istajiya balse lacag buu ku qaadanaya ammaanka inu sugo aqalkayga cashuur bixiyaan ahay isagoo nabadii caana qaban ka seexday wixii dumiyey isagaan ka doonayaa isla anigu ii leeyahayba wixii dumiyey sheega wixii gubay aan sheeg anigu dumiyey weydiina wiile wixii gubay sheeg goormay meheradu gubatay saacaddu goormay ahayd yaase ku sugnaa inuu la badbaadin karayay umay nimankani umay suuragelin dadka shacabkuna inay soo galaan iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn umana imana ciidanku markaama dadka ima iyaga u diiday inay badbaadiyaan afar gaari oo ciidan meel u jooga maxaad umalaynaysaa meesha ciidan baa looga baahnaaba dabdamis baa looga baahnaa cagafta ma idinka u yeedhay may umana yeedha cagafta cidalla cid keentay cagafta kama horhayno nalagama talagelin nalagama tashan waxba nalagama weydiin shaqaalaha meheradaadu imisay ahaayeen lix iyo labaatan baa ka shaqaynaysa halkan lix iyo labaatan shaqaala ayaa ka shaqaynaya halkan oo etoobiyaan leh oo niman suudaaniina leh oo nimanka halkaa jooga o dhan ay ka mid yihiin intaas marka arrintaa markaa idinku waxaad ku aanaynaysaan adiga iyo marwadaada safiya tusmaba in dawladdu lug ay ku leedahay ku leedahay ha anigaa leh daawadayaal waqti xaadirkani waxaan ku suganahay meheradii shalay toole ku gubatay magaalada boorama salaadii subax kadib waxaana garabkayga taagan mulkiilaha meherada cabdilaahi yuusuf aare ugu horeyn cabdilaahi waan ku soo dhoweynaya dhowahay waxaan ka hadlaynaa maanta wixii halkan ka dhacay shalay iyo sidee waxa uga jireen xaqiiqada ah wax been iyo wax kale lagu daran waa naga reeban yihiin waxaa dhacday shalay salaadii subax kadib in lagu waabariso meheradaydii oo dab qabsaday kadib markii dabkii qabsaday dadku kusoo kaceen dabadeed waxaa markiiba yimid ciidan afar gaari oo ciidan ah afar gaari ciidan markii yimid kadib dabdamiskiiba haddana la hadloo yimid dabdamiskii markuu yimid wuxuu sheegay dabdamiskii inuuna biyo haysan oo haddana biyo u noqonaya meesha unay soo egayeen dabdamiskii markuu noqday biyihii keenay xilli waxa